arimiisana dadka waa sheegay I just I met him only for two times mar waxaan isku aragnay hotel jazeera he was look like a nice guy and one time badana waxaan isku aragnay hadana villa somal damal dad isku aragnay sifi abu isa dr hasan ma fiican to dhawaaf he was look a nice guy waxaan ka sheego marka oo jira waxa ku soortay marka shakhsiyadiisa waxaan ka sheegay anigu ma garanay waxaan ka sheegay anigu ma jiraan waxba kama aqaan waxa u soo laabtay kursiga u soo laabtay sax waaye meel kasta ayaa qayl ka soo yurt kismaay waa laga soo qayliyay baydhabo waa laga qayliyay xamar waa laga qayliyay jowhar waa laga qayliyay bilduwiin waa laga qayliyay dhuusa mareeb waa laga qayliyay garow waa laga qayliyay boosaasa waa laga qayliyay meel ay doorasho ka dhacday oo aan laga qaylin ya ma jiro laakiin hal arrin ma jiro su'aal taal ma jira kursi kamida 275 kursi ee golaha shacabiga Soomaaliya oo kursigaas si gacanta loogu dhigo darteed ugu yaraan hal urur oo ciidamada qalabka sida loo daad guriyay amniga isugu yaraa I don't think so amniga ayna ka sugeen kismaayo ka sugeen oo ina baydhabo ka sugeen oo ina jowhar ka sugeen oo ina gaalkacay ka sugeen maxay tahay oo ina garow ka sugeen maxay tahay marka waani markii aniga waxaan u arkaa macnaha hadaan ka soo qaado faad inuu saaxiibkii hadaan ka soo qaado because wax ayaa asiga codadiga dhacsa ma jirto wuxuu ku qaldamay ama asiga iyo saaxiibis ay ku qaldameen inay urur ciidan ah oo military ah inay u daad gureeyaan bilduwiin way ku qaldameen laana waa la arkay waxa arkayna kaliya Soomaali kelimaha and I think waxaan aaminsanahay marka dalkan horta Soomaaliya askale mana qabo in qof kale laga tashado laakiin xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay hadda gacmo fara badan oo aan loo jeedin ayaa dalkan hadda tala ku leh marka maadaama la arkay kursigan inuu yahay kursi ur ugu yaraan hal ur inaad taqaan ciidanka kala taqaan ur ma taqaan waa 300 iyo wixii ka badan ayaa ur ah yaani kursiga kaliya ee ur xoog dalka Soomaaliya diyaarada loogu qaaday in la soo qaado maana kursigaani marka dhibaatada jirta waxay tahay hadii waxaan qabaa oo ay saas dhici lahayn kursigan waxaa lagu heystaa waa kursi lagu doonay hal urur oo kuf gudud hal urur kursi lagu doonay dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhexdeeda. dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.